ayadoo imaanta uu ku beegnay 8 maalmood oo maalinta duwayn uu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka isla markaana sanad kasta si weyn looga dabaaldego dalka gudihiisa iyo sidoo kale wadamada caalamka ayaa sajawigu waxa uu saaka ah mid ka duwanta halkani waa barxadda weyn ee garoonka Hargeysa Stadium oo wada jir ay soo istaageen biyo iyo cunto kala duwan oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada u qoondeysay in dhaqaalihii inta badan ku bixi jiray munaasabadan iyo sidoo kale xusaska lagu qabanay magaalooyinka dalka lagu beddelo taakulaynta dadka abaaruhu ku dhufteen xilligan ku dhaqan deegaanada reer Guraaga waxaana halkan wadajir u soo istaagay xubna ka mid ah golaha wasiirada gudoomiyaha gobolka Maroodije iyo saraakiil kala duwan oo matalaysa ururada u dhaqdhaqaaqa dhanka haweenka Now iyo sidoo kale Nagaad waxaana halka warfidiyeen ka sharaxaad gaar ahaaneed ka siiyay waxa iska beddelay munaasabadii ay sanad kasta u qaban jireen 8 Maaraj ka wasaaradahan wasiir dowladaha shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Cabdi Daahir Amud isagoona si gaar ahaaneed u dul istaagay deegaanada ay u qoondeen in cuntadan iyo sidoo kale biyahan la gaarsiiyo ay tahay 8 Maaraj wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxa ay goostay in xafladdii 8 Maaraj ee haweenka ee la qaban lahaa ay ka dhigto in lagu taakuleeyo abaaraha dadka ooman inaynu loo ooyino wixii aanu haynana aanu ku wareejino dadka abaaruhu ay saameeyeen halka waxaanu ku wareejinaynaa 2 booyadood oo biyo ah iyo 200 oo kartoon oo timir ah oo loo kala dirayo gobolka Beledweyne 5 booyadood iyo 40 kartoon salaxley 5 booyadood iyo 40 kartoon farawayne 7 booyadood iyo 40 kartoon oo timir ah gabiilay waxaan leeyahay salaxley 5 booyadood iyo 40 dilaa 5 booyadood iyo 40 kartoon oo maxaan ku dhaabayay timir ah gabiilay oo iyadana aad loogu wada qaxay 5 booyadood iyo 40 kartoon ayaan u dirnaa tiradaas waxay isku tahay 2 booyadood oo biyo ah iyo 200 oo kartoon ayaanu ku wareejinaynaa barasaabka magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodije si uu u qaybiyo goobjoogna ay ka yihiin guddidii abaaro dhankooda waxaa halka hadalka isaga dabamaray wasiirka wasaaradda deegaanka Soomaaliland Marwo Shukri Haaji Ismaaciil Bandare iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodije Cabdilaahi Jibriil Kaxnuud Burale dowladda oo wada socda oo dowladduna ay tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo deeq weyn maanta runtii in soo gaarsiiyay hadda nahay guddiga taakulaynta abaaraha la soo gaarsiiyay deeqdaasina ay tahay biyo iyo timir in hadii jeer anagu waxaan raadaa biyaha iyo timirta halaynala ogaado hortooda muujiyay maanta wixii ay ku xafladeysan lahaayeen abaaraha oo uga ajaray xasanaad badan ku bixiyay dadkooda baahan usoo gudbiyey waxa kale oo ma hadnaqaya wasaaradda barnaamijkan ayaa noqon doona mid ifafal cusub u noqonaya hay'adaha kale dawliga inta badan xusaskooda iyo sidoo kale munaasabadaha u reeban iyaga ku qarash kareynaya dhaqaalaha faraha badan kuna qabsanaya munaasabadaha kala duwan hoteelada magaalada Hargeysa waxaana arrintani door muuqda ka qaadan doontaa taakulaynta iyo sidoo kale u gargaarida dadka tabaleysan ee abaaruhu ku dhufteen xilligan ku dhaqan deegaanada miyiga وفيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفي عالمي جاي سوماني كيبل مجال درجيسة